بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa jeneraal Saadiq Umar, wataliyaha booliska qaybta gudagoorka banaadir. waxaan rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabku u iftiirino. haddaan nahay booliska Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaqsi, waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. sidaa darteed maantay ma doonayno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. ma doonayno in dib dambe nala kugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaasho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anugu aan u dhaartay sharaftiisii cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen, waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogteen, 4 sano wayn ka dhammaatay, waa laydin soo doortay doorasho dib ugu laabta. dagaaladiinnii iyo dadkii aydin soo doortay dib kalsooni weydiista. kadib imaada adinka oo xalaala oo dal soo doortay ah, adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. waxaad heli kartaa waqtiga iyo kharashka iyo rafaadka ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato kalsooni soo weydiisato mar kale. amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafi. qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa, kama shaqeyn karo qalalaaso, kama shaqeyn karo hebel hebel gudub, kama shaqeyn karo waxaas oo dhan. gurigiisa nabad inuu ku joogaa, businesskiisa nabad ku joogaa, magaaladiisa nabad ku maraa. looma baahnaa baabur dagaal. qof walba oo u haysta oo raba inuu isticmaalo qof kale Soomaaliya waa inuu dhigaa, ma dhici karto inuu isticmaalo. mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. ciidamada qalabka sida ma kasta yihiin meel walbay joogaan, waxaan u baahanahay u midooba cadowga. cadowga u midooba. cadowga waa argagixiso. waddanka hal cadow leeyahay, yaa cadow laysaga keen dhigin. hebel hebel gudub difaac inta ka soo gal, inta ka gal magaalada hal dumiyo waa dhammaatay. nooma waxaan u baahannahay inaan aqli yeelanno oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qalalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaag. 15 bilood oo la korsado oo dib noo dhigta 15 sano ma doonayno. ma doonayno. waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka, siyaasadda laga heshiiyo, nabadda wada noolaado. ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendada, ha ku celiyo teendada furan, shirkiga furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. waxaan u baahannahay siyaasad midaysan, siyaasiyiinta haddaad tihiin inaad waddanka qaranka danta dantiina ka hormarisan danta qaranka loo baahan yahay. looma baahna inaad hubis ku aroorsataan, looma baahna inaad tiraan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. aqligaa loo baahan yahay, maanta aqligaa looga baxayaa. haddaadnan aqli haynin, awoodda ciidanka iskale, amniga ciidanka iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. dalku wuxuu ku socday ilaa iyo carta doorasho, doorashaa loo baahan yahay. ninkii la doorto doorasho ka raadso wax xoog ah iyo wax
هكذا يدبني مجالاً دفاع لو وقلوا والدارية الدمية وما دعكر على يا مسؤولية قاضي من رئيس الوزراء كان الصباح وقف عنده وكم بحنا إن الملف رئيسته أو حلو جميل وأذق إن أو حمير سهل جوابتي إذا حا له رئيس الوزراء أسمعه كجواب كعن أذا كخبطه مسؤولية سخاته ذلك أنا حاسد من السياسة وهر سهل أذكر هذه كجوابته وحين غنى سه هلاس كدوري مركا وحن ليه مسؤول ده قالوا وقدم بين وحن رواين الله الله وسيردبي ذكر ابن عقرا وحن وصل ليه وقدم بين آخرين وح آخر ساعة بحدار كدم وجهته حاسم ساعة بحدار كدم وجهته إنت أسأله قصور ما ينيا وبالله توفي تليها عيدن كبوليسك سوماليا جنرال عبد حسن محمد حجارة يا حلكي كقاضي تليها عيدا مضب بوليسك قبل كبنادر صادق عمر حسن صادق جون وريكتك سو بعد حفيزك تليها بوليسك سوماليا يا حلك اللوغ قاضي صادق جون وحنا حلك سيلو مقعابي قاشان لده فرحان محمد آدم فرحان قرولي ولود العسي درجة قاشان لسره حلك قاضي استني تليها عيدا مضب بوليسك قبل كبنادر صادق عمر حسن ايا وحي تمد كدي مركي شير جرائد وقبتي او ku sheegay inuu joojiyay kulankii golaha shacabka ee maanta oo uu sheegay in la doonayay in muddo kororsi lagu sameesto General Sadiq John oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aysan ciidamadu marnaba aqbali doonin in muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya sidaas darteedna uu u joojiyay kulankii baarlamaanka ee maanta yeelan lahaayeen taliyaha ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaare Roble inuu la wareego mas'uuliyadda dalka isla markaana dhinacyada siyaasadda isku haya dib ugu celiyo teendhada afisoone si ay u sii socdaan shirarkii lagu xalinayay khilaafka arrimaha doorashooyinka maxamed macal mustaf carlson tv muqdisho bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa general saadiq umar wataliyaha booliska qaybta gudagorka banaadir waxaan rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan in shacabku iftiimino hadana ay booliska Soomaaliyeed ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa saaran mas'uuliyad qasatan mid ka gobolka Banaadir waxa saaran mas'uuliyad ka weyn mid shakhsi waxa saaran mid mas'uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darada dalka u keenaya qaasatan gobolkan sidaas darteed maantay ma doonayno in qalalaas ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ma doonayno in dib dambe nala kugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo